kuna wacano wanaagsan idin lahaan tiimba ikhtiyaarta hawada naga xidhay meel kasta oo dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinteena faaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena dirada ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaaraya dawladda deegaanka Soomaalida iyo gabi ahaanba dalka Ethiopia qodobada aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia xilli uu la hadlayay kumanaan ka mid ah ciidamada makala kayaaga ee dalka Ethiopia ayuu khudbadiisa waxa uu ku sheegay in ay Ethiopia yihiin awoodda ugu ballaaran ee ka jirta gabi ahaanba geeska Afrika ciidamada mar uu la hadlayay waxa uu ugu baaqay in loo baahan yahay difaacida iyo waliba horumarka dalka Ethiopia sidii loo gaari lahaa in ay ka qayb qaataan isagoo khudbadiisa si wata ayuu ku sheegay yoolka Ethiopia lagu barwaaqaynayo ee bad iyo barri balacid hor istaagi karta ma ay jirto dadka ka hadlaya gudaha Ethiopiana waxaan u aqoonsan doonaa cadawga shisheeye ee aan la dagaalami doono hadalkan ayaa loo fasirtay inuu yahay dagaal colaadeed oo maalmahan fuudayn ugu soo haya fooda laga maleegi doona dalka Eritrea maalintii shalay ayay ahayd markii kanisadaha dalkaas Ethiopia wadaadada ugu waaweyn ay beesha caalamka iyo dadka Ethiopiaanka ba u soo jeediyeen in ay suuragal ahayn in Ethiopia dagaal ku qaado dalka Eritrea taasoo suuragal tahay ba la yiri ama ay ku tilmaameen hadii dagaalkaasi uu dhaco in ay soo dadajin karto burburka dalka Ethiopia qodobada kale aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah shacab weynaha dalka Ethiopia ayaa gabi ahaanba soo dhaweeyay in caasimada jigjiga laga raro iyagoo ku tilmaamay 5 sano kadib hadii afti laga qaado Soomaalida iyo dadka Ethiopiaanka ee gabi ahaanba ku dhaqan ama ku soo qulqulaya caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee jigjiga in ay noqon doonto caasimada aan idhaahdo ama magaalo dad ay leeyihiin Ethiopiaanka waa kala wadaagayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan beesha caalamka ayaa wali waxa ay ka digayaan dagaalka dhaca labada dal weerarteeriya iyo dalka Ethiopia arintan oo abiye ku tilmaamay la shaka in uu dagaalka ka dhex qarxi doono labada dal si ay yoolkooda u gaaraan hadaba wararkii uu dambeeyay warbaahinta iyo waliba dadka siyaasiyiinta ee ka faalooda dalka Ethiopia Eritrea waxyaabaha ay ka dhaheen ayaan daawadayaal sidoo kale ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena barnaamijka waxay gala qayb gali doonaa Dr. Shide oo asagu ka faalooda xaaladaha ugu dambeeyay dalka Ethiopia ee Dr. Shide oo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxa uu soo bandhigay mar uu khudbadiisan uu soo jeedinayay wax lagu qiyaasay milyan un dad oo deeqad u farabadan ee uu ku tilmaamayo in qaran ha oo uu leeyahay Ethiopia yoolkeeda wax hor istaagi kara ما جرو. مركا ما حكى جاب حي خطبة ديس. هذه هذا يادو ما هتسنتاي كورنيل فرق كده وريز الوزراء إيتوبي واحد مدة إنه الرياضة وكجرة يبرامش كيس أقر شيء سن ويميت بيا كمان دبعانا ولا جلد وأنا خسارة يفائدة لو كلا جربة. ريز الوزراء هو وحاول بغض حرع إذا وكجرة عدمة من الملتري إيتوبيا أما عدمة حتى بركة عصب السعودية حريها الوحري واحد هل مليون قف أنا أظن ملاين سوى حماشة كم مغضة يا مارتا مقالة هالكاس اللي جسوا تبين يا مي وربهين تو أكسوا تبين يسوا يا بوقشة رزرو زارهم أبي أحمد بوقشة يسمو حكسو أدي وقت يا يوتيوب ولا تسمى ترو أدو بلا رسمين يسوا علاد علاد أد وحو جنة أكيد تاجن تاي إلا بدل اللحظة وإريتريا يوتيوب يا عندما يوتيوب يا ناي صوت يارنا يان وير عليا طول الوقت هذا دلكاس إريتريا أما الوقت قبسنا يصير يو وما قاعدين ayu rajul jaaruna hadda boqday ciidamadaasi xariyaha military ku xareysan oo ciidama la filayo dhawaan ay soo qalin jibiyaan inana qayb ka qaataan in hormarka iyo barwaaqada Ethiopia la gaarsiinayo ee lagu qabsanayo badaha cas inay qayb libaax la ka qaataan ayu rajul jaaruhu boqday halkaas buu khudbad ugu jeediyay asoo kula dardaarmay in waqti dhow ay soo qalin jibin doonaan lana qalabayn doono ayna badda cas kuwa qaban doona ee maartay wadooyinka Ethiopia barwaaqada u furi doona ina ayaga noqon doonaan rajul jaaruhu waxa uu sheegay Ethiopia ee geed socodkeeda ama wada kasto ee barwaaqada ay ku gaareyso inay Ethiopia u mareysa kharash kasta iyo burbur kasta ka soo gaareey ee waxay doonayaan oo kaga baxday inay galeyso arintaas oo loo fasirtay inay tahay Ethiopia barwaaqadeed waxa ku xiran tahay badacs haye agar halad rajul wuxuu yiri horta dhawaan hadal uu jeediyo jiray Ethiopia jiritaankeed waxa ku xiran tahay inay badasho oo dhawaan sheegay ba jirtay hadana hadalkani wuxuu imanaya hada waqti ay Ethiopia is diyaarisay oo diyaar garow dagaal soo diyaarisay ayna u aragto albaabka koobaad ee hadii la furo ay Ethiopia barwaaqo gaarsiin ay Eritrea tahay oo in ay Eritrea umar kor laga adkaado meel lagu hubsado hatta rajul wasaaruhu wuxuu leeyahay hadan Eritrea dagaal la galo dagaalkaasi midna waa guusho dhameystiran midna waa guusho qayb ah say ku kala tahay
برامج كل حكا إريتري هذه دجال الله جرام حد يلا جات كذا إريتري وانتي اللي جبيه الله قبصده وترى عدنا يعدد بالو قبصه ترى ده بوبليشن الو قبصده وجوش لما يسترى وبدي وهرج شيء يستي أفريقيا إيرلندا الصومال يجيبون تين أنا كنت أرصده هرج شيء وياي بلي حدي إنتان إريتري دجال الله جل الله سكر رغم الله سكت جبو لكن عن قبصه وينه لكن إريتري عن جب وين قرسينه وقال لي يومار تاي أود عدنا عن هوس وعلينا بقى من عن ملف قرسينه أيضاً وقائب كم مدة جوشي ومرة دهنا إريتري دجال فوقان ده وقول بله قائب الله جوش الله بكره هب بله مدة وإلا قبصه ده حدي بالله قبصه ده أو لوس عليتو بيدورنا كم متى وجوش لما يسترن ده قليه كلاته ماذا حسوا يرتجع علوم سيدي بالله قيان وصومالي دي إريتريانك وجوشي وقائب كم مدة جوش لما يسترن تبي تعزن غنزة حدي لكن إنتي دجال الله لقى إريتريا أود أهان لولي لول جبيو ولكن أنا قبصنن وجوش هاف كم مدة سيهاف كم مدة كتاي وحياه هاف كم مدة كتاي أول إريتريا وحيك كدو ديزا ما حتى ما كتاي عنده كدو ديزا بدع عزيتو بمسو جيل كرت وتك استوى صومالي ونكور تجينا حتى صومالي هذي ويرز ونكور تجينا يتهي لكن هادو بحنا قن هادو مسو ويرز صومالي لوكا كانوا مدة ذكرت تهذي هو يحبنا أنت ذا بزي علشان واسو واسو كدو ذي واسو واسو كدو ذي مركز زارو علي هاي حدي دجال كان قالوا أن قبسنا وجوش ولا ماستر حدي عن دجال لا قالوا أن أود جرس أن أود أن أجبنه وجوش هافو كون كانوا مصوا هيلين كرتوا أنت لا يكون كون كانوا موجود دورنا أيولين ما فهمتي مركز رجل وزارو قرو وين بكجرا هذا الكيس وهذا اللي توبيان كان أفكي بجوغة قبل ويا بين وعلم يتوب واحد هنجر من نقطه ما واحد كلا سو درسي يتوب ولي ويسو جرتي adduun shudu hadan ka dhaxgalo maalintii shalay waxaynu siidaynay kanisadaha iyo wadaadada dalkan Ethiopia ee in ay ka digayaan in hadii Abi Ahmed uu dagaal la galo dalka Eritrea in ay gabi ahaanba ay burburayso dalka Ethiopia arrimahaasi soo uma muuqato qolada kanisadaha waa niman wadaada waa niman inta badan saadaaliyo oo deemo wax badan bay ku dheereeyaan oo maartay ayada laftigoodu niman la sahlan kara ma marka soo lama dhigi karo ciidanka faraha badan bu Cornell ku arkay laakiin tayadooda muusan arkin ba ha ra'iisul wasaaru waxa uu arkay oo kaliya muqaalada ciidamadan iyo sawirkan iyo waxaan bu arkay oo la daawisay oo fiil qaybna ajal hal loo daawisay qaybna uu si practical u tagay oo asagu u daawado hore uu ku horistaagay marka ra'iisul wasaaru wuxuu isla yaabay ciidankan hadaan dagaal gelin sida military marka awoodaysto awoodis aad u badato ee tiris aad ba dagaal ba la geliyaa military waa in la jibiyo military waa in awoodis la yareeyo ra'iisul wasaaru wad military Ethiopia ee tiris aad ka u badanayso sida maalinta uu soo qalin jibinayo sida bilaha uu soo qalin jibinayo ayuu ra'iisul wasaaru aad u la yaabay waxaas ha tacjibi marka wuxuu siiruun military aad u tiraahan inta uu leeyahay iyo dalkan Eritrea aad ka u tiraadeen ee badda haysta iyo dalalka Soomaaliya isna aad ku tiraadeen say ku dhacday inay ayuuna badda haystaan adna waxna aad haysto marka ra'iisul wasaaru inta badan waxay u baahan tahay 180 la dhig kara inay tirada ciidanka cajibsay oo isleeyahay waxna wax ku qabsad oo hunguri noocaas uu galay laakiin Ethiopia wali tiradii ciidanka uu jirjiray meel la lameen wali ku guuleysan waxa ay ka soo horeeyana waa dhimbiliya rasaas waay ma aha wax ka soo horeeyay ma arta cunay iyo bi la siinay ma fahantay weyn ogiin odayaashan hadda ka hadlay odayaasha kanisada wadaadada sheegtay talada Ethiopia goon jiray ma arta go'aanada Ethiopia meelaha lagu goynayo ayuu wax muhiim ka qaadan jiray ama goobaha ay u laaban jireen maadi ay dib u toobayaan markay madaxdu ay wax ka soo qaadan jireen wax badan bay ogeyeen abi waxaan ogeyn bay ogeyeen abi waa wiil yar oo fudaday waay oo far dheeraatay noqday laakiin kuwan wax bay ogeyeen waxay ogeyeen abi ahmed dagaalkaas inuu ku jabi doono Eritrea ayo intan ka tabar yar oo jamhad ah oo dhaqaale haysan ciidan haysan iyo Ethiopia oo kun sano jirtay bay wax ka qaban wayday ma fahantay oo dhagaha lagu dhuftay oo dhagaha lagu dhuftay Ethiopia oo maanta uu abi intuu tikray ku jabay oo ciidankiisa jabeen oo ayo kala arro kaba gacanta ku taayay soo soo shubeen in maanta intuu dib u yeg leelahdana wulee sanad iyo bar kadib Eritrea qabsan karaan horta awoodaas baan u sheegtay ra'iisul wasaaraha weyna ku jabi doontaa day ninkan waxba siisu waxba ku har ruux mar wadkiis meel buu geeyay geeris meel bay koogtay waxa lagu sababay inaad ku dhimato laga karimaay cid ka horsaagaysa male abi ahmed tan waa tuu ku dhiman lahaa waa tuu ku dhiman lahaa waa dagaalkan Eritrea inuu galo qudashay ka dambeeyay oo dhahay warado intaas u ciidanayso tirada dad intaas dhaqaale noo caas haysta in Eritrea yarta iyo Soomaaliland yarta ay intaas kula haato ee ma tacuudid rag u xeel waysay xilka uga qaadaan oo inqilaabna ku kar waay nimankii Tigreega ay ku soo gaciyeen ku kar waay xamaarada hadda la abaabulay ku kar waay ayaa dagaalka faraha u gelinay dagaalkan maalinku qorxo abi axmed waa ku daayay
eritreyaanka iyo waxa isla socda iyo jamhuuriyadahan dhamaan ay soo shubayaan kuwiisan oo hadda oramada sii daabulayna ee wadamada gaabana ayagoo la kaxaynayo yeedsab ugu iman doona anuu waxaan aaminsanahay xataa ibiinu baxsan doon iskada ma waxa baxsatay in xataa airportka laga xayiri doono oo intii hawada saa loo mariyo adeer guriga marka waan gartay ee abiyo de kulli horta Soomaalidu waxa ku maahmaahda hawada haday ku been sheegto tabartaada ku rusheegtay dhaha ee abiyo horta way ka go'an tahay shalayna waan arkaynay kanisadaha barnaamijka ay soo saareen ee akhtarta Itoobiya hadii ay dagaalka gasho waxay kala kulmi karaan ee waxaanu soo dhaadhacaynaa qodobkeena xiga ee ku saabsan dawlad deegaanka Soomaalida ee caasimada jigjiga ee dawlad deegaanka shacabweynaha Itoobiya way soo dhaweeyeen in laga raro caasimada maxay dhahay shacabka dawlad deegaanka Soomaalida horta arrin weyn baa soo wajahday oo wayd u dambeysay waxa lagu soo dhaxturay wax laga soo maanguuriyay meesha ay adeeyd sababa oo maartay siyaasado la soo abaabulay oo tijaab ahaan baa lagu dhaxturay sidee lagu dhaxturay dadka waxa la fiinay jawaabta ay ka bixiyaan iyo maartay waxyaabaha ka iman kara lagu dhaxturay arrin siyaasadeysan baa nahay oo lagu dhaxturo la yidhi jigjiga aya caasimada laga rarayaa jigjiga caasimada waa laga rarayaa xagee la geynayaa gudi baa la geynayaa een saddex maamul oo dawlad deegaan halkan laga wada qorsheyaal cusub oo xisbiga BB qaatay barnaamijyada siyaasadeed oo dhan shacabka deegaanka saacan jawaab laga ma hayo araahdooda hata araah fiican oo sax ma ka dhiban kuwa Itoobiyaanka jigjiga waa ka dhibtay marka oo su'aasha la weydiiyay Soomaalida aamusta ayagu waa gabadh aamus baa lagu maheriyaadiye idinku maxaad ka qabtaan waa arrin aad wanaagsan bay dhahay inay magaalo noqoto inay qoomiyad gaar ah lahayn inay noqoto magaalo federaal ah oo ismaamul magaalo ah qoomiyad sida xuquuq leh inuu sharax ku noqon karo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa bay dhahay waa magaalo waxay dhahayaan dadka Itoobiya dhan qaadi karta waa magaalo aan markeed horeba aan ku habboonaa inay magaalo caasimad dawlad deegaan ay noqoto laakiin inay magaalo noqoto Itoobiya bartamaha centralka oo meelka xuduudda Itoobiya dadka aan wada leeyahay noqoto aad baan soo dhaweynaynaa bay dhahay walwana kuwa waxay dhahayaan hadii tir ahaan la qaado hadii cadaalad ay shaqeynayso hadii la qaado afti la qaado Soomaalidu waxay ka noqonayaan 130 iyo ka noqonayaan ama Soomaalida digray dhayn hadda waxay dhahayaan indhaha markay qabsan dadka yaacaya markay shan ordaysaba hal Soomaali dhexbooday ee hadmay dadku dhulka isugu jiray ama dhulkan ha yaraadan ama badnaadeere Itoobiyaanku waa dad magaras horta qalaba dalab wey waa dad qalaba dalab qufulkooda jaban yahay wey ama ha yaraato ama ha badnaate de aniga Itoobiya ma dhulba suu kana jiray xoog ma meesha ku joogeyne ma dhul suu kana ka jiray haye de waxa keenay waxa waaye waa doonka furmay waaye waxa la yiri isxagal baa la sameynaya waxa la yiri xuduud lama kala leh waxa la yiri dadka Itoobiya way socon karaan waxaana dawladda Mustafa qorshaha si qaaday ma aragtay caasimada dawlad deegan oo dalka Itoobiya oo jigjiga ahayn oo dadka soo qulqulayaan ma jirto waxa dawlad deegan Soomaaliya ayaa ka dambeeyay Mustafa dhabarka saarnaya dana waxa dhabarka si saarnay qoomiyadda iskana meesh qabiilka iskana Soomaaliga ee deegan aanu tahay alaabtoodu joodariyada madax inta saartaan meel geystaan xagee la degayaan waa rar barina ayagana dadkaasna waxa rabay inay markay arkaan xaaladda ay ku socoto inay mudaharaad bal madaxweynaha ay dhahan madaxweynaha arintan dad qoomiyad anaga iska qabanayna dadkan yaacayeen aday rabaan maxaad dadar ma xaqdi ayaga la rari doona ayaga ayaa guuri doona meel ay degi doonaan ma leh madaxaysa ugu wadanayaan joodari wiliid la wareegaysanay wadooyinka ma fahantay laakiin inay maanta dadka Itoobiyaanku ay ku dhiirideen arintaas oo hadalka ku hadaaqaan oo markay hadalka ku hadaaqaan ugu wada codka shacabka Itoobiya Itoobiya gaari meel kasto Itoobiya gaaraya ma fahantay aad sabuutay madaxtooyadu galayaan hadda waa fariin baa waa fariin waa dadka dana ogow dadkan meesha ay ka leeyeen waa jigjiga kama hadlayaan aad sabab wala ma lahayn jigjiga loo wada socda geedi loo yahay naasiriid laga ma hadlay bardaar laga ma hadlay deegaanka kale dadka Itoobiya laga ma hadlay dadkani bartamaha santara jigjiga dhex taagayeen taalada sidka ay taagayeen wuxuu leeyahay tan hadii afti laga qaadan aad qaadanay waxa dana u jawaabayo gacan kula booday gacan fudud ma jiro kii Soomaaliya gub milisiya asagoo Mareykan jooga aad moodi yalaan u joog awas madaxweyne foorniya awey dadkii gobolka faafan sheegan jiray may dadka horboodaan maxaa helala dad waxa la arinta la yaabay soo arintaas ma tii waa tan kula yaa ayaga joodariyada madax ku wata ay wadoonka la wareegi doonaan meel ay dhigtaan oo waayi doonaan kan waxa laga rari doonaa waxa jiray tusaale ahaan xisbiye farabadan oo amxaaro iyo Itoobiyaan leh oo haatan durba u ololeynayo calamadooda iyo banaanbaxyadooda ku dhex wata magaalada Jigjiga oo ku dhex yacni u ololeynaya inay magaalada noqoto magaalo Itoobiya oo Soomaalidu ayna lahayn baa jirto ololeynayaan waxaan la soconaa 2000 iyo 7 iyo 2018 markii isbedelku dhacay
وحي أغسطو أفرتدي أفرت أغسطو وحي كدن بي ولبا لابد كون يو سغالي توانك بلو غايديو يلابد كون يسيدو يتوانك دماغات كهدي إن مقرنا يساي مركا يمادين حزبي غوان الف مركو يميد إن مقرنا يساي مقالة ججيغا يشاركو قبسانا يين تيه تشيكو إدروا يكا عدي سوما هادات كيمياشا قبل كفافان شيغان شروي وضا كعين حقيقو كعين تيه داد كاسي كهر يمادين وحويان وحيدهن على قولادن حزبي غمو آخي كرينه حي حي اركان واتي دكتا لغا قليه اي مقرنا يساي ميلها ارد شرين اي مركا قولادن بل سيوحو وضان مركا يغو qoladan sidee wax ku wadaan waxa waa waa inay joodar qaataan waajibkoodu kaas waa inay joodarooda guriga kala soo baxaan oo qala bax la dhaho banaanka la wareegaysta waajibkoodu taas waa sababtoo ah ayaa wax garan waa warnagu 100 jeer baan waxaan ii sheegnay war xiniyeeska dhulka indhaha ciidan ilaahay baa nagu beeray haliyeeyaa inaga dhashay garaad wiilwaal baa inaga dhashay ee ma artay ragii halgamayaashii ee ma artay dhulka soo halgamay inaga dhashay ee Ethiopia-ka aidinka siiyay dadkan haddii beeshan dhaxan oo fiirsan beeshan dhaxbar way guuri dhaxbar way daba mari idin kuna beelada guuraysan mal ayaguna way nidiidayaan kuna way naga rarayaan meesh marka kaca oo dibad baxa oo mudaharaada sida ay caanfurta u mudaharaadayso ay leeyeen madaxweynahoodu xuquuqdi gobolkan ku tuntay een maartay waxay leeyeen wax anaga meel kale laga sumaan guuri Ethiopia way kala tagtay Ethiopia way kala tagtay qoomiyad kasta ayada ka tashanaysa meesh idinkii hormuudku noqon lahayd caasimada iska laha aad ka hurudaan wala meesh aad ka gashaan man ka galeena inaad walaalka uu narto oo cadawgaaga arkin dhibaato way waan xanuun weyn waan diridaba Soomaaliya lahan jirtay maalik hadana maanta waxa la yiri waxay ka tahay 195 oo Itoobiya baleed shan bay ka tahay Soomaalida shaka ma 0.1 bay ka tahay 0.1 bay ka tahay adaba intaan ay ugu daray marka jigjigan wadaas ku socota baleed jigjiga wadaas ku socota laakiin shaala dadkan way wada tahriibayaan way baxayaan beesha waxaan mar markan ugu gurulta ma waa hor muqaal waxa dad waa dhaxdi ah nin dhahaya markii Mareykanka wadii aad badan ma joog xayaadka tiin baleed qabr bayah xayaadka tiin qabr bayah wargu xulay reerk waa hore wada baxaanba magaalada cidlayaanba magaalada cidlaba reerk dhan qaxootiis kid waan geliyeen magaalada haddii joogaba waa intii beesha dhaxayd ee ma kala meel lagu kasoo galay qoladan aan leenahay kacba waa hore guureen wax joogo male ma wax joogo male khadar jigta ka soo laabto in halaa meel ku caayirsan oo geel dib ugu soo noqdo tiir aqanki oo kaas aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee dawdayaal waxa kale oo ku qada dhigi doona barxad batoon oo kamid xisbiga wadani ee maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay ambaaba saxafada isugu yeeshay oo xilli maalintii shalay uu booqday firdhiyo oo ah hoggaamiyaha reexaatumo oo ah xadka kala qaybiya maamulka Soomaaliland iyo reexaatumo waxa uu tilmaamay in maanta Soomaaliland ay ku sii dhacayso go'd dheer marba hadii firdhiyo uu taagan yahay hadka oog waa sidoo hadalka u dhigay waxa kale uu sheegay in Soomaaliland ay soo martay waayo fara badan oo jinday Vrayza iyo Mareykanka xubnihii ugu sareeyay ay booqasho ku yimaadaan Soomaaliland waxa uu tilmaamay in midowga Afrika qaar ka socda igaad iyo waliba dalkaasi Turkiga ay booqasho ku iman jireen magaalada Hargeysa iyagoo u arka dal madax banaan oo qarka u saaran in la ictiraafo maantana waxa uu tilmaamayaa in ay arintii nooca ahayd ay geed ama go'd dheer ay ku dhacday taasi oo uu sheegay inaan loo dulqaadan karin inkastoo uu afayeen kari uu dusinayo xisbiga talada haya ee uu madaxda ka yahay amaba uu hoggaanka u yahay Muuse Biixi Cabdi haddana waxa uu sheegayaa in Soomaaliland ay u baahan tahay xal degdeg ah xisbiga wadani ayaa laba jeer laga qaaday hoggaanka maamulka Soomaaliland waxa ayna isku dayeen in ay hoggaanka noqdaan maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa codad soo baxay maalmihii ugu dambeeyay waxa lagu tilmaamayaa inuu burburinayo gabi ahaanba maamulka Soomaaliland waa sida ay codad shirar ah oo isla dhexmaray baraha bulshada lagu faafiyay haddaba Soomaaliland iyo reexaatuma ayaa la isaga dab qaaday waxa ayna 9kii bulood ee ugu dambeeyay dhexmariyay dagaal hurac ah oo deganadaasi ka dhaca waxaana ummada Soomaalida u rajaynaynaa guul midnimo iyo barwaaqo inkastoo cadawgii Itoobiya abba moodaba ahaatan inuu ku soo farabaxsanayo gabi ahaanba dalka Soomaaliya waxaa jirta oraah Soomaaliyeed oo dhahda 3 dibi ee ayagu aan soo ciidimin laakiin xabadba mid la cunay ayaa moodaa ummada Soomaaliyeed waxaan leenahay guul iyo gubannimo intaan barnaamijkan mid la mid ku kulmi doonana waxaan idinkaga tagaynaa sida ayo nabadgelyo.